درسك كان إن شاء الله تعالى وتأملات كوبنا وكسول نقلين إنه علماء المسلمين تا في رصاشا مدائما إيدي مودين صورة دطن كصورة صورة دهان مركين واقنو صورة دهان واحد كمتي قرآن كمكي وحايا نكسا أرورتي قصص قود هنا قصص كإلهي نبي محمد عليه الصلاة والسلام يقول فاقصص القصص لعلهم يتفكرون تتك قصة وقشك قصص كوقشك بإلهي الوحي مدين إني فكرانه قصص كمركز سيدو ضي عبروي وحلقوا ونقاتوي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب إلهي كتل المامي سبحانه وتعالى بل إلهي النبي يسيبو حكولي وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وكلا نقص عليك هذا محمد عليه الصلاة والسلام وحنكا ورمى يا أبا إلهي لي وررك النبي يدي تغي أما الرسول شهر وحلاب تادو أي كدك توكو حسشو وهدو الدعوة شهر نبي عليه الصلاة والسلام وتركي هرو لغي سموهي إلهي قرآن كوحوغ ورمى النبي نوح وصغال بقول إيا كنتن سندو دي يري وددك ربي وو يري واندك لو چلق سيني إن يرمو يانانين كلا الرومينين بلا قويس كيسي إنان كوردالي أما حاسكو قبايا قويس كيسي أي كفل لاغو بين غيبة كمدي دادت كي دبدا إيه وحي الهي كورما يا سبحانه وتعالى هدو أخلاق حمية دغن حمية كعودة إلهي وحو قرآن كورما يا نبي لوط ودغن حمى قوم كيسو أي دمية حمى قرما يسمين شريني نادي قودة قبط الله سوية ما دابيكو سمين شري يعني إن حماه الله سمية وما القرصان لكو سمية ولي وانا رورو لكن يقول نادي قا ماشا الله سوية ما دابيكو سمين شري حماه هدي قوم دقالة يبع مشتر لتوغا الله ورميو إلا النبي شعيب وغا ورميو توغو تلكي أهيان مركا حقا باع مشتر كيل كي ميزان كي يوحي اللهم إذا لقا يهو كل ذلك إلهي وحت المامية وكل نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك إذا قصصك وحي كم دين وحيابها بن آدم كقلب جي سدتشية وحوض قبوة آد بيسو مع لدوت هذا دادو قاتو وحكاني وح بشك وكل وذا قين ويهي وحد مدين فضوضان يسو بل إلهي وحلي كذلك نقص عليك من أنباء الرسل ما قد سبق با إلهي سبحانه وتعالى رسول قد الله قام ورمين قال الله قام ورمين قصص كي فرعون با لغا ورمي كوي جالوت با لغا ورمي كوي نمرود با لغا ورمي قال إلهي كا ورمي سبحانه وتعالى كوبدن إلهي بين يقوم كي نبي الله صدر لغا ورمي وحاسو دمي وحي شيغيان إنو قصص كيهين وحلقوا وانتوبه وقفك بن آدم كا دعذك ودعذ هداد قصة ونو شيكتو هاد قان أورا وحيا وحاسة كتيرة قصة دو قرا هداد شيكتو أي وانتهاي إلهي مركا وحلاي قصص بان كا ورما إن تربى ذا صورة دتني مركا وحي كم تي قصص كاس قصص كا قران كوكا ورما يو تربى أفر قصة مهمة هي إيه لبا إشارة بكتيرة قصة أصحاب الكهف هي قصة صاحب الجنتين لبدا قصة مركو الشيكتابة قصة إشارة إسا آدم يا أبور كيسي يا إبليس وحيسا وكلا مري هذا نوح لقى ورمي قصة دي نبي موسى نبي موسى نبي قوب بدن قرآن كو كورمي حوالي بغلي سيديتا ميلودين كبدن با مقعي سكسار وريبالة البابا شان يلا باتن موضوع قرآن كمدا نبي موسى قصة قصة سكيسة كمدا أن ملك القرآن كوالي هل كانوا كتالة كذبنا بقر ذو القرنين لا إله إلا هيك والرمي سبحانه وتعالى إيوه قال إيجانا الله إشاري قال إله هذا يأجوج وما جوج وحكى له إشارات كوية المامة يعني بقر ركى له ذو المسمين إيه سيدي كي دون تلقى الدلولين إيه اللي يدي وحكوه الرأي بقر دوما قاطع إيه وحلم إيه سورة داري مركا قصص بيك والرمي سهل
قد هذا إلهي كله نحن نقص عليك نبأهم مركي لوغا ورمي أصحاب الكهف صردة سبب النزول كي كسو الدكتي رواية بي سواء روريا علماء ابن إسحاق لقى سواء روريا لكن سندك ضعيف يي بلغني عن شيخ مصري بكو بلا بيا سندك رجل مجهول وكشره ضعيفة كسندها ضعيف لكن كنت بتفسير لما انت اكو اركسان احكى لو اكو اركسان علماء بدن التعليق السيد قصد وحي الشيخ قريشي هنا لما نندرتي ورير مدينه لو ديري نمك يهود هؤلاء اللي وردك اهل الكتاب حان جري بل نكنا رجيسا نوغا ورما يهودي وحي كتري مركا سدح سؤال ويديه صدح ده هدوك الجواب أنا والنبي هدوك الجواب واينا ما هالنبي يوحو شيئا يا مجرى وحد ويديسان دول دلن يراه واهر اللواي وارن كودو عجب قبي ويدية وحا ويديسان نين دوني دمري ومشرقيا مغربا كدعي أرن كي سكان ويدية مسألة الروح ضل إله دنا ويدية قصة سوحي شيئا يسار way soo noqdeen saddexdii su'aalood markii nabiga la weydiiyay inuu sheegay baraan idin ka warrami doona dibadeena bari waxii soo degi waayay waxii soo degi waayay dacaayadii markaa ay faaftay reer maka ay dhaadeen waa wixii la sheegayay su'aalihii waxba ka jawaabi kari waa wuxuu akhrinayay waxba kama jiraan 15 maalmood aan wax waxii soo degin kadibna ay soo degtay suuradda tani culimada tacaliqisa waxay yidhaahdaan afarta qisaas suuraddan ku saabsanay ee muhiimka ah laba waa su'aalihii la weydiiyay midna dee aayaddii kale qul ruuxu min amri rabbi wama utiitu min ilmi illa qaliila bal laga jawaabay laba qisadoodii halkaa lagaga waramay labada kalena waa canaan bay idhaahdeen labada qise kalena midna yuhuud baa la canaananayaa bay leeyihiin midna quraysh baa la canaananaya mid yuhuud baa la canaananaya qisatu saaxib aljannatayn deentu xoolo helo ilaahay nimceeyo barwaaqistay buu kibro rabbigii dafiray iyaguna nabigoodii oo la joogay oo ay u garanayeen saadiq ilamiin oo taariikhdiisa ay hayeen oo intaas oo dhan ogaayeen ayay inta iska dhaga mareen bay qolaan aqoon tiribay soo weydiinayna qolaan aragba yuhuud meel kale magaalo kale joogta ayaanu soo weydiinayna caqligu wuxuu ahaa caadiga ahi kii uu hiraqal ku dhaqmay hiraqalis markii uu nabigu waraaqda u diray ee waraaqdii gaadhay iska soo koobna xadiidka bukhaari ku yaalla wuxuu yidhi war bal cid ninkan garanaysa ma la hayaa niman quraysha magaalada jooga baa la yidhi kuwa igu yeedha buu yidhi quraysh buu u yeedhay nimankii quraysh ee meesha fadhiya abu sufyaan oo gaala baa ku jira abu sukiine ugu qaraabo dhow buu yidhi nimankiina kan waxaa la yidhi ninkan baa ugu tolliima dhow abu sufyaan iyo nebigu deel maadeer dhow bay ahaayeen reer banu cabdimanaaf bay isku ahaayeen ninkan baa ugu dhow baa la yidhi xaggan hore soo fadhiisa buu yidhi inta kale dha daba fadhiista idinka waxaan idin idhi buu yidhi hadduu beeni sheego waa waxaas ma jiraan dhaha isagana asilaan weydiinaya 14 su'aalood buu weydiiyey markaa 14 su'aalood waxay ahaayeen assessment ama baadhitaan uu baadhayo nebi maxamed warkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintu haysto wuxuu weydiiyey dhalashadiisa ciduu ka dhashay reeraa yaryar buu ka dhashay mise reeraa xooggan buu ka dhashay wuxuu weydiiyey aabihii boqorra ma ahaan jire wuxuu weydiiyey hore been ma ugu ogeydeen oo wax been oo hore u sheegay ma haysaan wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa diintiisu maxawaa maxay waxa uu idin sheegayaa wuxuu weydiiyey diintiisa dadkii qaatay wax intay qaateen haddana dib uga noqday ma haysaan oo yidhi war waa iska daynay waxba umaaha wuxuu sheegayo 14 su'aalood oo noocaasiya 14 su'aalood markuu u fiirsaday wuxuu ka dhaliyey inuu maxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu yidhi waxa ay sheegtaan hadday xaq tahay halkaa cagaha igu qabsan doona markaasay ku qayliyeen nimankii kanaaysta iyo odayad iyo nimankii meesha joogay markaasu yidhi idinka aan idin eegayo iska hadlayay yacnii wuxuu u dan lahaa ninkani macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin qisada tani markaa quraysh idinka ahayd in laydin weydiiyo laydinaa warba ninkan ka warrama saahir aqlayni weydiiyey laakiin ay quraysh safarto inta yuhuud u tagto tiraahdo kana la jooga ka warrama waa maan qaldan qisada kalena waxay yidhaahdeen waxay caanaan ku tahay yahuudda lafteedii oo haddii su'aal la garan waayo nebinimada lagu waayayo
nebiga ugu weyn ambiyadii reer banu israa'iil ay la yaqaana waa muuse soomaa. qisaduna waxay ka warramaysaa saddex su'aalood oo muuse garan waayey. haddii markaa su'aal la garan waayo lagu nebinimo waayeyo, dee iyagay dib ugu noqonaysaa? oo waxay ahayd inuu dee markaa la yidhaahdo muusena nebi noqon maayo haddii su'aasha la garan waayo. dabeetana qisadani waxay tilmaamaysaa nin khidr la yidhaahdo cabdu saalix oo muuse raacay, oo dabeetana kolba intuu wax sameeyo uu muuse garan waayo, iyo saddex su'aalood buu muuse garan waayey. haddii markaa saddex la garan waayo arrintu lagu nebinimo waayo, iyana waxay ku tahay bay lahayn canaan. laakiin qisadu duuduub ahaan sanadkeedu ma xoogana, culamaa ilxadiis waa daciif bay leeyihin. markaynu hore uga gudubno suuradda tan iyo waxa ku soo arooray, axaadiis badan baa ku soo aroortay nooc walba leh. waxaa ka mid ah imaamu muslim xadiidku saxiixiisa ku soo saaraya uu leeyahay man xafida cashra aayaatin min awali suurati lkahf cusima min addajaal. toban aayadood oo suuratu lkahf ka mid a ninka qayba dajaalka waa laga dhowraa, ama dajaalka rabbi subxaanahu wa tacaala fitnadiisa wuu ka ilaaliyaa. waxaa kaloo ka mid ah riwaayadda muslim ee iyana odhanaysa min aakhiri suurati lkahf. suuratu lkahf ha gabagabadeeda toban ka mid ah. culamada badhbaa waxay yidhaahdaan waxaa raajixa ta tobanka hore sheegaysa. waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay suuradda tan xadiidka bukhaari iyo muslima soo warinayaan ee sheegaya qara'a rajulun alkahf, nin baa kahf akhriyey, gurigiisana neef xoola ah ayaa ku xidhnaa, dabeetana neefkii unbaa wareegay oo diday, kadib buu soo baxay, wuxuu arkay waxaa daruur moodo meeshaba hadheeyey, markuu joojiyana way ka yara durkaan, markuu akhriyana waa ku soo dhowaadaan. nebigu subaxii u sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana nebigu wuxuu yidhi iqra, akhriso suuraddaadaba la yidhi fainaha sakiina tanazalat cinda alquraan aw tanazalat lilquraan. waa sakiinadii mufasiriinta qaar baa ku tilmaamay inay tahay malaa'ig sakiinadan la sheegaya oo u soo degtay suuradda tan akhriskeeda. waxyaabaha ku soo arooray suuradda tan iyo fadaaisheeda waxaa ka mid ah xadiidka abi saciid alkhudri laga warinayo oo sheegaya man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca, qofka suuradda jumco akhriya habeenka jimce, adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna bayn alcatiiq, fima baynahu wa bayn albayt alcatiiq, waxaa loo ifiyaa inta isaga nuurba usoo la siiyaa u ifinaya isaga iyo maka inta u dhexleh. axaadiista abi saciid alkhudri laga wariyo ee ku saabsiisan mas'alada tani ma marfuuc baa mise waa mawquuf? waxay leeyihin mawquufnimada saxiixnimo badan. xadiidka sheegaya leylat ljumca aw yowm ljumca ma saxiix baa mise saxiix maaha? awalan waxay isku waafaqsan yihiin in suuradda tani nuurka ay leedahay axaadiista ku soo aroortay inay jirto, ama inay jimcaha gaar ku tahay iyo inaanay gaar ku ahayn. jimcaha inay gaar ku tahay husheym oo min rijaali lbukhaariya husheym ibnu bashiir baa warinaya, laakiin waxaa khilaafay laba imaam oo a'imada waaweyn ee xadiidka ka mid a, shucba iyo sufyaan athawri. ka culamada qaarna way iswaafajiyaana, waxay dhahaan xadiidku saasuu ku asaxaya oo maalinta jimcaha la akhrinaya. sheekh ilalbani baa ka mid a ragga saa ku tegey, ragga badhna way kala rajaxaano, waxay dhaahdaan husheym yoomuljumcaha iyo inta ay sheegayaan waa dheeraade, wax jumca iyo yoomkeed iyo habeenkeed ku saabsani toona ma asixine, inuun akhriskeeda laga helo nuurkaasi ayaa asaxay, oo ah riwaayadda markaasi ay tilmaamayaan sufyaani thawri iyo shucba ay u badan yihiin. laakiin culamo badan oo culamaa ilxadiid ka mid ah guud ahaan way asaxiyaan suuradda tan. maxaa ka dhexeeya suuraddan iyo calaaqada iyada iyo ka dhexeeya dajaal maxay tahay? xadiisku waxay tilmaamaysaa axaadiis badan badan oo soo aroortay oo inta la akhrinayo ku kala gadisan man qara'a suurata alkahfi kamaa unzilat, xadiiskiisa abi saciid alkhudri, riwaayadkiisa qaar baa waxay leeyihin man qara'a suurata alkahfi kamaa unzilat thuma kharaja ila dajaali lam yusalat calayhi aw lam yakun lahu calayhi sabiil. ninka akhriya suuratu lkahf sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabartabarsiinin.
لغما اتحامو الدجال وصوب حد بيتنا الدجال لغما اتحامو رواية كلا وحي آخر الشيء قيسا طبعا كآيات هذا وقوه الرأي هو حديث أبو درداء من قرأ 10 آيات من سورة الكهف عصم من فتنة الدجال 10 آيات ويطلاق ضد طبعا آيات هذا كم يدوم رواية كلا وحي الشيء قيسا طبعا كآيات هذا وقوه الرأي لكن حفظ بي الشيء قيسا من حفظ 10 آيات من سورة من أول سورة الكهف عصم من الدجال رواية كلا الشيء قيسا آخر كه رواية كلا الشيء قيسا قراءة بين التحفظ بين أنا يحين فواتح الصور حتى رواية كقاربة الشيء قيسا صدح مركي نسكو صدو ضبنه سورة الكهف وحكم إذا أمد ما أنت يضل الآخريه والرئيسة يدن بيسية مال دحية صدح ماذا تراه دبا سورة داسية الله آخريه وحي قفك مسلم كاك حجابته بلد وين الدنيا دا صامرسة بلا أنا يشرين بلا كويني الدنيا دا واحد مشكلة كده عدونار دن وحوجوين دجال نبي حلي عليه الصلاة والسلام ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة آدم أبور كيسة إلى أين تقيامه كده عيو بلك كويني من ما يسد دجال بالنبي ويري ولذلك بالنبي قصيده وقد دقي يدقي يدقي حديثة صحيحة أي صحابة قاركوت بقيم با أو سيلا هذا الملا ما لهن دلو بابو شوغا مدروك سيد دجال كان والنبي قصيده تنو قد دقي وامر كده ما النبي قو أركينا يبقيانا ويري ما دجال كان دين تلما ما كبقيسا هذا اللي يري وحولي انت ان شوغانا انا حجيجة أنا دودة يا إنت أن شوكرا إذن كبلا إذن كسيو قاعد ميسو هذا أنا قال الله يوف صدنا هل كاسك كذا قرآن تينو قال يه القرولي يه ومسلم ولا بوه قرن يا ابن بقوت المام عليه الصلاة والسلام مدي ذكر قرصوم يا ما هذا بس صورة دتن يا آخرين تيد هي الدجال محاكاة الحياة الإمام النووي رحمة الله عليه علي الرسالة ما كتاب عان الله هذا الصراع بين المادية والإيمان رسالة وحكا قول رمي تفسير الصورة صورة دطن هي تفسير كذا علي أنا قول يربى لي وأبى بيينا صورة دطن أخريه جمعة كستوان أخريه جري مركي دنبان علم الحديث وحكا برتينا حديث تدي رجل نسان الكيبوري مركي دنبان مفسر بان نغضي بولي جماعة لكن تفسيرك كأخريه وده بتنا علم التفسير بان سيد حقالي لكن سؤال بني بدني سويدين يبو ايدي او سورة نوح على يدي قراءة دي اخر سكيدة دجال بيع لنيسا محا كد حيان ان بدني سويدين يبو لي دجال طلب يا سورة محا كد حيان على قد كد حيسا معيت وحكو قبا قبين ايا او يساقو اجتهاد كيسي مركاسي وسيي سوى القرآن كودم نور يفائدة يهي القرآن كودم الشر ودن لدقالما يهي القرآن كو يهي الرسالة دي حق ربك تبي سبحانه وتعالى هذا نوح لي يوحى شرته صورة دتني إن أكبر مادة وأغزرها فيما يتصل بفتن العهد الأخير وكتره مادة دوغو علوسة وحوق بدن له إلا حديد فتن كغيب كإيمان دونة إيد دجال وكوك يهي بحشرتبولي وحد تلمام مركها لفظك كان دجال الدجال من الدجل دجل الصيفة أي موها أو طلاه بالذهب أريق الدجل وحوي ينوى وحا مركا الله ده صاره ده هو مركا وحا الرسمي سيو غريا ووحا انشري ما لغو تصي ما ددي الرسمي هاي ما دركت دجال كمركا سيدي سبك الذاب قال الله بين الله وحان شرين بدكو ديهاية وقربائنا رنو قادته فهو الدجال دجال لدينا وحاوه وينكو الدين تبانتك الشيء ديها أما وحان دينه هندتك الدين وقال ديها دي الدجال لو موه وحوح تمويهي وكو وينو وحو شاقن دونا دي الهنما ينمي وحوين بو شاقن ايه وحو اسكو دي ايهين الدين تبا تتك كسار ولذلك ما النبي عليه الصلاة والسلام حديثك الصحة دي وقت المامية حديث حذيفة بن اليمان هو رينا يوك شيغي هدي
dajaalku uu yimaado inuu wuxuu samaynayaa uu yahay iman doono isagoo wata biyo iyo dab naar labadaa isagoo watuu iman doona. Xadiidka laba saxaaba wada warinaya oo isoo markhaati furaya, Cuqbata ibnu Camr Abi Mascuud Alansaariy, yani Ribciy ibn Kharaash baa Cuqba iyo ka wada warinaya Xudayfa. Cuqba u yimi Xudayfa oo weydiinaya su-aasha, markuu sheegaa buu leeyahay ana sida aad sheegtay baan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani labada saxaaba isku waafaqaya xadiidka wuxuu sheegayaa saxiixu muslimka ku yaala dajaalku inuu iman doono isagoo biyo iyo dab wata. Nebigu wuxuu leeyahay markaa, fa ama aladii yaraahu naasu maa'an fa naarun tuxriq, kanay dadku moodayaan biyaha waa dab wax gubaya buu nebigu yidhi, kay dadku moodayaan dabkana fa maa'un baaridun cadbun buu nebigu yidhi, waa biyo qabow oo macaan. Ee faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraahu naar, waa ninkii dajaal soo gaadhow kuu dabka ku sheegayo ku dhaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuu isagu dabka ku sheegayo kaa ku dhaca kaasaa biyaa buu nebigu leeyahay qabow, fa innahu maaun cadbun tayibun ayuu xadiidku tilmaamaya. Xadiidkani sidaa uu sheegayo ama dajaal iyo gruubka la socdo dhamma ay sheegayaan waa dadku xaqiiqada in laga lumiyo waxa waxaan ahayn loogu sheego. Insaanku aslan ilaahay siduu abuuray, walaqad karamna bani aadama buu leeyahy, walaqad khalaqna linsaana fii axsani taqwiim, sida ugu quman baanu abuuray baa ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala bini aadamka. Bini aadamku sida caadigaa markuu joogaanu masaalix iyo wax kale eegaynin ma qaato baatilko sidiisa caqligiisu ma aqbalo. Caqligu waa miisaan ilaahay siiyey bini aadamka, baatilka rasmiga sidiisa uma aqbalo. Dadka raba baatilka in la qaata marka waa mumawihiin, wax waxaanu ahayn bay ku sheegaan. Waxay ku odhanayaan waa la horumarayaa, waa dimuqraadiyad, waa xorriyad, waa cayn, asmaa kale waa in la sheegaa, cadaalad, barwaaqo, horumar. Saad horumar u moodaysa waa in godka naareed lagugu hubiyaa. Marka Ibliis muxuu sheegay aadam markuu rabay inuu ka saaro jannada, ma yidhi war aadan ilaahay caasi maya, aadam wuxuu odhan lahaa warda rabbigay caasi maayo orod dhaaf. Wuxuu ku yidhi hal adulluka calaa shajarati lkhuldi wa mulkin laa yabla, shajaratu lkhuldiga geedka lagu waaro iyo aan laba dhimanin ama mulkiga waaraya la helayo maan kuu sheegayaa buu ku yidhi. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, weliba wuxuu ku dhaartay inuu naasix yahayna dhaar buu raaciyey, mu odhanin war cadow baan idin hawaar idin luminaya. Ee wuxuu weliya bille hoosta ka maray inuu yahay maxay naasix inuu yahay aadam. Ninkan wallaahi iyo billaah maraya ee waxaan sheegaya waa ku kadsoomay warkiisii oo geedkii buu cunay, laakiin geedkii markuu cunay waxaa ka ratibmay in xaggee la geeyo, in dhulka la keeno. Awal waxaa la yidhi jannaad leeday shaqinimo iyo haraad iyo cadceed iyo waxba toona aanad arkaynin, laakiin tijaabadaa markuu galay waxaa la yidhi dhulka u daadega iyadaad mustaqariya mataacba ku leediini ilaa xiin. Cidda wax lumisa marka waxay caan ku tahay cid kastoo wax luminaysa. Wadannada iyo dictatorada iyo waxa kane markay waddan afka jabinayaan ama boobayaan miyay yidhaahdaan waddankaas waa iskaga duulaynaa waa qabsanaynaa? Maya waxay odhanayaan dictatorship baa ka jira, cadaaladdaa la gaadhsiinayaa ama xorriyaddaa la gaadhsiinayaa? Waa erayada la isticmaalo. Yacni hadduu Maraykanku yidhahdo Ciraaq waa iska qabsanaya, ma cid ba raaci lahayd? Dictator baa la reebay, waa in war kala sheegaa. Walidaalik xaqiiqada dhabta ee suuraddani tilmaamaysa waxay tahay ama dajaalku xaqiiqadiisa dhabta ahi waxa weeyaan waa mumawih, waa beenaalaha ugu weyn dunida soo mari doona, ee dab iyo naar intuu isweydaariyo naartana ku sheegi doona. Dab iyo naarku waa waxyaaba bini aadamku sida caadiga u yaqaaniin, laakiin kani waa sixiroole khatar ah. Ilaa xad uu dadka isu weydaariyo dab iyo naar, oo dabeetana dabkana uu ku sheegay inay biyo yihiin oo dadku biyo moodaan, naartana uu ku sheega maxay
biyana uu naar ku sheego dadku naar moodaan oo nabigu ka sii digay oo leeyahay waxa walaaqay oo dhan waxba kaba jiraan ku idin leeyahay baa daba ayaa biyaabu nabigu uu calayhi salaatu wasalaam ku idin leeyahay waa naarma waa biyo idan dajjalku waa ka suurada tani markaa waxay ka warramaysaa qisas sheegaya laba ra'yi inuu bini aadamku dunidu taallo ra'yi ilaahay aan rumaysanayno maadada rumaysan rumaysanuna asbaab iyo nataa'ij macquulo kala ratibma wax quwo oo awoodo ka dambaysan aan rumaysanayn iyo ra'yi rumaysan asbaabta maadigiina inay jirto waxna ka ratibmaan rabbi xukumo oo marka horeba tan dejiyeyna inuu jiro oo hadduu doono khilaafi kara quwo ka xoog badan asbaabta maadigeen la yaqaano walidaalik qisas karoo dhamme waxay ka warrami doonaan wax sidii loo yaqaanay aanu dhacaynin nataa'ijta muqadamaadkii iyo nataa'ijtii la kala ratibi jiray waxaan sidoodii u dhacaynin ayay qisas karoo dhamme ka warramayaan waayo waxay ka warramayaan afar qiso oo mid waliba nooc tilmaamayso mid waxay tilmaamaysaa dhallinyaro ilaahay rumeeyey oo dadkii ay la noolaayeen ay wasaniyiin noqdeen oo dabeetana ku noolaan kari waayey ama ka cabsaday in la dilo oo ay noqotay inay kala doortaan xayaat biduuni caqiida amase caqiida biduuni xayaa inay kala doortaan nolol diin laawanimo ah laakiin la iska noolaanayo ama nolol la'aan xagga geerida xigta oo maxay diin la ilaashanayo caqiida lagu dhimanayo suuraddoo dhan qisadii inamada tan baa magaceeda loo bixiya alkahf kahfiga waxaa la yidhahdaa godadka waaweyn ee buura ku yaalla waxay dhahaan godku hadduu yaryo buurta ku yaallo qaar baa la yidhahdaa hadduuse ka weyn yahay kaa markuu waasica yahay ayaa kahf la yidhahda waa meel la degi kara kahf markaad maqasho kuhuuftu yacni waa boholaha waaweyne ku dhex yaalla buura ee dad iyo xoolaba la geli karo marka nimanka kan qisadoodu waa kahful iimaan bay galeen maladaat ilxayaat iyo nolosha oo dhan waxay ka doorteen maxay inay galaan god qisadatani waa qaybta koowaad qisada labaad waxay tilmaamaysaa laba nin oo midna aanu waxba haysanin midna loo nimceeyey oo beera leh oo beerta wax waliba uga baxaan oo zarci iyo nakhiil geed sare iyo kan gaabani labaduba ay ka baxaan oo nimco ku jira oo dabeetana akhiraba beeniyo yidhi cidnaysa soo saari mayso ciidana soo bixi mayso la taagan oo kii miskiinkii ilaahay rumeeyey uu leeyahy war hadda rabbi wuu halaagay intanaad moodayso naf bay leedahay isku hagaanaysaa kadibna intiiba laga halaagay oo maal cidlaha farah taagay qisada kalena waxay sheegaysaa nabi muuse oo sidii bukhaariga xadiidka ku yaallay uu tilmaamayay sheegtay war cidkaa cilmi badan ma garanaysaa baa la yidhi oo may buu yidhi cidkaa cilmi badan ee dunida ma joogtaa may dabeetana rabbigii ku yidhi qolo kaa cilmi badan baa jirta dabeetana cilmigii uu safray oo u xidhxidho rixlo u galay nebinimadiisii kuma koobnaanin iyo wixii rabbi baray iyo kitaabkii loo soo dejiyey ee cid la yidhi waxbay ku dheer tahay ayuu u xidhxidhay inuu safar iyo canaa u galo si uu wax uga soo baran karo dabeetana saddexda qisa inuu naqaanaa ku dhacday oo saddexdii masalaba intuu garan waayey uu sabr kari waayey sidii uu wax u arki jiray si aan ahayn ay wax u dhacayaan qisada ka dambaysaana waa boqor caadila oo dilqarnayna dunida oo dhan maray cadaalad wax ku xukumay kuwa ahlu fasaada meel ku xidhay dadkii uu soo cawday intuu ka xidhay weliba aan mushkhaayadiyo waxba toona ka qaadanin ee yidhi uun anigaa idinku sadaqaysanaya farsamada iyo waxaas iyo idinkuna xoogga uun la kaalaya oo saasi ku dhammeeyey idan qisaskani dhammaantood waxa ay tilmaamayaan
waxyaabaad khawaariq ah ama waxyaabaad karaamaat ay ka muuqdaan. Waxaan afarta qisaba waxay sheegayaan, waynu guud maraynaa midna kuma dhaadhacayno. Ta koowaad waxay leeyihiin waa fitnatu diin, waa qof diintiisii la itixaamay. Madaa iimaani, madaa quwatu iimaani, intuu caqiidadiisu xoogantay. Afa xasibtum, ilaahay muxuu qur-aan ku tilmaamaya? Ma waxaa u malaynaysaan baa la yidhi maxay in laydinkaga tegayo iyadoo aan maxay laydin itixaamin? Waa laydin itixaamayaa baa ilaahay leeyay. Ilaa yaa u muuqdo kiina mujaahidka ee ka dhabtee mintidka ah iyo kiina iska ahayd un xagga dadku u badan yahay raacayay. Kiinii taagnaa waa min annaasi man yacbudu allaha calaa xarf, kii la yidhi dacalku ilaahay ka caabudayaayo haddii barwaaqo la helana wuu soconaya, hadday dhibi timaadana waar diintaaba noogu wacan buu leeyay. Waxa faqrigan iyo dhiftan iyo mushkilada oo dhanba iyadaa nagelisay oo dib uga baxaya. Ilaahay wuxuu itixaamay duul baa diintooda la itixaamay. Duulka diintooda la itixaamay waa dhallinyaro, ma aha dad waaweyn. Waa fitya baa ilaahay ku tilmaamay dhallinyaro, laakiin waa dhallinyaro sifaat gaara leh. Fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro ilaahay rumaysay, ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro ilaahay isku xidhay, ilaahayna qalbiga u xidhay. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu, ilaahay baa qalbiga u adkeeyey markay iyaguna camalka la yimaadeen. Waa dhallinyaro nolosha maladaadkeeda ka doortay, iimaanka iyo faqriga wada socday ka doorteen nacnaciimka iyo barwaaqada lahayo iimaan la-aani la socoto. Waa dhallinyaro waddankoodii ogolaatay inay ka baxaan iyo dadkoodii oo hijroodaan bisababi diinihim, diintooda lagu dhibaya inay badbaadsadaan daraaddeed. Waa dhallinyaro nolol bidday inay god galaan, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaad ka sheegay. Ambiye may ahayn hadda, waxaan laga sheegayaa waa karaama. Karaamaadka laga sheegay waxa kuugu filan xataa eygoodii ilaahay qur-aanku ku sheegay, iyaga daaye eygooday wateen. Walidaalik bay culamadu waxay dhahaan dadka khayrka qaba haddaad la saaxiibto laguma khasaaro. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum buu xadiidkii tilmaamay. Kuwii wardinayay ee ninka xaajada iskaa doonayay uu la soo fadhiistay, ee ilaahay malaa'igta yidhaahda dembigoodaan dhaafay, ay malaa'igtu tidhaahda rabbow mid isagu danle baa ku jira, aan wardiga u imanin, ee ilaahay uu ku yidhaahdo hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulaanka la fadhiyaana hoogin baa ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan duulkan saalixiinta ah eygii la fadhiyaa magac yeeshay oo rabbigii xusay, ey rabbi rabu samaawaati walardi uu qur-aankiisa ku soo dejiyey, wa kalbuhum baasitun dhiraacayhi bilwasiid, waa ey baa rabbi xusaya. Waxaa lagu xusayaa maxay? Saalixiintu la socdo, dadka wanaagsana ula socdo, ahlu sharka markaa ka dheerow. Intaad khayr ku tuhumaysa raac. ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada tan markay la yimaadeen iimaan iyo camal dhab oo ah inay ictizaalaan, inay hijroodaan, isku dayaan inay dad duulkan ka baxaan, waxaa loogu abaalguday godka aaminka in ilaahay dejiyo oo ay iskaga jiraan oo ku noolaan karaan, oo la seexiyey. Intay la seexiyey? ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamay misay hurdeen? Suuratu lkahf maxay leedahay? 300 soma wasdaaduu 9 baa la socotay, 300 oo sannadood ay culammadu yidhahdaan waa haddii shamsiga laga tiriyo, wasdaaduu 9 kuna bay yidhahdaan waa haddii qamariga laga tiriyo. 300 oo sannadood oo shamsiya ama 309 sannadood oo maxay ah qamariya, taa tirisaba 309 sannadood bini aadam hurda oo jiri karaa ma jiraa? Imisuu ku gaajoonaya qofku? Imisuu cunna ka maarmaa bini aadamku? Imisuu sabiya ka maarmaa? Cunnana waqti yar buu ka maarmaa, biyana waqti ka sii yar buu ka maarmaa. Haduu in yar biyo cabbi waayo, khalaas way ka boodaysaa. Hadduu xoogaa yar cunno cuni waayana
waa ka baxaysaa qoladan intaa soo boqol oo sannadood bay hurdeen. Waxaa intaa u dheer bini'aadamku hadduu dhinac qura u jiifo u qurmaa dhanka hoose, waa sababta keentay dhakhtarada dadkan jilicsan waa la rogrogaa nursing kolba dhan, haddaa dhan qura u dayso dhan kuba diirka ka dhacaya u qurmaya. ilaahay qolada tan muxuu qur-aanka ku sheegay? taqliib. waxaa la sheegay in la gegedinayo intaasaan dhinacuna u qurmin. ilaahay wuxuu leeyahay maxay? waa gegedinaynay baa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. saddex boqol oo sannadood bay halkaa jiifeen, waana la gegedinayay, cunana umay baahan. waxaa kaloo ilaahay inoo tilmaamaya qisadoodu inay daliil u tahay aakhiro. uma bacanaahum, maxaa la yidhi liyata, waa soo noolaynay baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si ay isu weydiiyaan. oo qur-aanka adilatu lbacd sideed daliiloo kale nooca qur-aanka ku yaallo, mid waliba tilmaamayo qiyaamaha inuu daliilu yahay. waxaa ka mid ah allahu yatawafa lanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, kuwan waa la oofsado, saddex boqol iyo sagaal sannadood baa la oofsaday. walidalik baa ilaahay wuxuu yidhi uma bacanaahum baa lagu tilmaamay inuu bacd yahay, bacda tawafi, in la soo saaray. waxaa ka mid a qisadii reer banu israiil albaqra ku jirtay, kii dhintay hilibka lagu dhuftay ee soo kacay. waxaa ka mid a qolada tan qisadooda. waxaa ka mid a qisadii kale ay ka warramaysay fii suurati albaqra, ninkii dameerka watay ee yidhi kuwan se alla u nooleynaya magaalada intuu yimay isaga la dilay, isaga iyo dameerkiisiiba. waxaa ka mid a qisaska roobka ilaahay uu ku tilmaamay sideed daliil oo kale nooca qur-aanka ku yaalla oo intuba tilmaamayaan albacthu bacda almowti inay daliil u tahay. tan baa ka mid ah ilaahay awooddiisu ina tusinaya dad inta la dilo lahayn karo saddex boqol iyo sagaal sannadood dabeetana soo noolaan karaya. qisada ku xigtaana, qisadani waa fitnatu diin marka, qisada ku xigtaana waa fitnatu lmaal. xoolaha waa imtixaan iyaguna, dadka badh baa waxay u yaqaaneen imtixaanka maxay, faqriga iyo gaajada iyo dagaalada iyo colaadaha iyo ka kalena waa imtixaan. nabadda iyo barwaaqaha iyo badhaadhaha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan waa imtixaan iyana. waa labadii imtixaan, midna nebi ayuub la mariyey, midna nebi suleymaan la mariyey, waa laba imtixaan. nebi ayuubna nicma alcabdu baa ilaahay yidhi markuu imtixaankii ku guulaystay, nebi suleymaanna maxaa la yidhi nicma alcabdu. labada qisaba nicma alcabdu inahu awaab baa ilaahay lagu tilmaamo. ayuubna imtixaanka baa la mariyey xanuunka iyo wixii lamid a, suleymaanna waxaa la mariyey imtixaanka badhaadhaha iyo barwaaqada iyo kan, midna waxaa laga rabaa inaad shukri naqdo, midna inaad sabirtid. ninkani muu shukri naqina wuxuu yidhi aakhiraba ma jirto, ilaahay buu dafiray. waa imtixaan kale, cilmiguna waa imtixaan. markaad waxbarato cilmigu laba mid unbuu noqdaa, midaad naftaada u barato rabbigaa ku caabudayso oo carabkaaga iyo jawaarixdaada aad ku ilaalinaysa inaan xumo kaa dhicin oo aad rabbigaa ku baryayso ku caabudayso, dadka kale wixii aad anfici kartan aad ku anfacayso, iyo mid loo barto in lagu faanfaano oo laistusiyo inaad ahalool cilmi tahay dadka, oo wixii aad aragtana afka la jabiyo, aad tidhahda waxba ma kala oga, kii wax sheegaba aad tidhahda waa beentii, waxba kama jiraan, wax ma oga. yacni cilmiga faanfaanka loo barto dadka ugu horreeya neerta gala buu ka mid yihi. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay xadiidkii sheegayey saddexdii awalu man tusacaru bihum annaar, kuwa ugu horreeya naarta lagu huriyo saddexba ugu horreeya buu nebigu yidhi, mid jihaaday iyo mid xoolo baxsaday iyo mid qur-aan akhriyey. oo saddex camal oo saalixa soo maaha, saddexduba lilaahi markay ka baxeen waxay noqdeen acmaasha ugu horreeya naarta lagu galo. jihaadkaagu hadduu dana kala noqdo iyo adawrka ku kacsati iyo marka reerkiina laga yaraa tun roonaado aad tidhahda waynu jihaatamaynaa, marka diinta lacayana aad tidhahda maxaa kaa galay, diinta ilaahay baa iska leh. waa ka naarta lagu galo ka mid yihi jihaadka aan lilaahiga ahayn. waxaa kaloo naarta lagu galaa sadaqada aan lilaahiga ahayn, hebel waa faxliya, waa nin gacan fiican iyo xaguu kaa xiga, nin baa kaa xiga,
dee nin baa kaaxiga lagu yidhi intii aad adduunka joogtay aakhira waxba ku heli maysid. Waxaa kaloo naarta lagu galaa qur-aan akhriska fiican ee codka wanaagsan lagu akhriya salaadaha lagu tukadaa caynkaasi ee hebel waa qaari unaa doonaysa waqad qiil baa la yidhaahdaa. Idan cilmigu hadduu ikhlaas iyo tawaaduc waayo faa'iido ma leh, hadduu tawaaduc waayo iyo hadduu ikhlaas waayo labadaa hadduu waayo faa'iido ma leh. Idan fitnatu lcilmi ayaa qisadaana laynagu baray, qisada ugu dambaysana fitnada sultada laynagu baray, powerka dadku inay madax wada noqdaan bay jecel yihiin, laakiin madaxnimadu maqnan maahee waa mas-uuliya. Dadku waxay moodayaan in wasiir la noqdo ama madaxweyne la noqdo inay tahay meel saroo la gaadhay, war waa meel khataroo la gaadhay, meel khatara oo la gaadhay waayo dadka in yar baa ka baxda. Maadaama in yari ka baxdo, kuwa ka baxa waxaa la yidhi waxay ka mid yihiin toddobada carshu raxmaanka harsada maalinta qiyaamaha. Maxaa ugu horeeya? Alimaam alcaadil baa ugu horeeya. Maxaa toddobada tan loo tilmaamay carshu raxmaan harsanaya? Waa dad dadka kale ka gadisan ama inta ka soo hadha. Wa fa innaha khizyun wanadaama buu nebigu yidhi, khizyun wanadaama waa hoog iyo murugo, waa hoog iyo nadaamo. Wuxuu qur-aanku ka warramayaa markaa nin cadaalad u adeegsaday sultadii u hayo Dhulqarnayn la yidhaahdo. Afartan qisaba markaa waxay tilmaamayaan fitan ilxayaa. Markaa dajaal afarta tuu kuula yimaadaba waa inaad ka badbaadaa, waayo afar qiso lagu badbaadaa lagu sheegay. Haddaad ka hafakhrisatay oo aad caalimtoo ka hafsi fiican u fahamtay, dajaal warkiisu ku mari maayo hadhow. Hadduu ku yidhaahdo waan cilmi badanahay, waa badda kula dhac, ku marsiin maayo. Hadduu sulta iyo madaxnimo sheegto, ku marsiin maayo. Hadduu xoolo iyo laaluushi wax bixinaya, ku marsiin maayo. Hadduu diin qaldan wadana, ku marsiin maayo. Afarta shay ee lagu fatmoobaba waad ka nabad gashay haddaad suuradda tan fahamto. Idan markaa dajaal waad ka nabadgelaysaa, ka haftaad maalin walba akhrinayso hadday kaa dhaadhacdo. Walidaalik baa waxaan leenahay suuradda tani waa qur-aankii makiga ahaaye nebiga ku soo degay intuu maka joogay ee laga xoog badnaa isaga iyo saxaabadiisaba. Waxay tasliya u ahayd markaa saxaabadii nebigii laga xoog batay ee dadkii ama sultada haystay ama xoolaha haystay ama magacii maamuuska lahaa ama diintii meesha markaa ka jirtay wasanigaa haystay cadaadintay ku hayeen. Saxaabadana waxaad ka garan kartaa suuradda tan iyo say u akhri jireen ama u laazimi jireen. Albara ibnu caazib waa inaga tilmaamayna xadiidkii sheegayey saxaabigii akhrinayey ay ku soo degtay sakiinadu, ama xadiidkii abi daawuud baad garanaysaa. Xadiidka abu daawuud lafdigiisa kuma jirto, laakiin riwaaya imaam albayhaqi warinayay ku jirtaa. Xadiidka sheegaya labadii saxaabi ee iyadoo dagaal laga soo noqday la yidhi ilaalada gala, laba ansaari baa la yidhi ciidanka yaa ilaalinaya annaga bay yidhaahdeen. Labadii nina ilaalada haba midna yaro seexday, midna la yidhi dee nawbada inay isbedelaan toosi marka aad waqtigaaga bedel. Kii wax ilaalinayay ayaa salaad iska galay, isagoo salaada ku jira ayaa nin gaaloo ciidanka daba socday oo gaada ahaa ayaa soo gaadhay. Dabeetana wuxuu arkay ninka kan, dabeetana gamuun buu ku gara, waa ku muda gamuunkii, waa galay, waa iska jaray dhiigaa fakhdahaya, salaaduu iska wada. Gamuun labaad buu ku dhuftay, waa iska jaray dhiigaa fakhdahaya, salaadu wada kama bixin. Gamuun saddexaad baa lagu dhuftay, leebkii saddexaad baa ku dhacay, waa iska jaray, salaadiisu iska watay. Saddex markay ku dhacday ayuu rukuucay. Dabeetana dhaqdhaqaaq markuu sameeyo ninkiis yidhi wallaahi waa kaa dee dhacyo ka carab, waa iska baxsaday. Dhiiggii iyo mushkiladii ninkan ka timi baa toosisay kii horday. Camar ibnu yaasir oo jiifay horisay, kana waa bishr ibnu cubaad. Halaan bahtani buu yidhi maxaad ii toosin weyday inta waxani kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi suurad qur-aan aan akhrinayo, waxaan necbaystay inaan kala gooyo. Imaam albayhaqi fii shucaabihi baan rajaynaya, wuxuu ku soo aroorinayay inuu ka haf akhrinayay. Saxaabadu ka hafsaasay ula dhaqmayeen in warma ku dhacayaan oo isagoo ka haf akhrinaya aanu rabin maxay inuu iska gooyo. Ka haf akhristeeda waxaa la yidhi waa axaadiista nebigu tilmaamaysa nuur in lagu siinayo kuu ifinaya maxay baynaka wa bayna bayt alcatiiqa ma maka.
nuurku waa wax nolosha lagu ifsado soomaa ifku madawga lagaga baxo suuratul kahf waa nuur ilmiya oo lagu ifsado makhraj lil fitan weya wa mid lagu ifiyo meelaha fitnada lagaga baxo wa nuuro نور حيوتها محي لمنهج المسلمين في العقيدة والعمل ضدك مسلمين تي مناهج تل الربين الراعة ومحي ماتيريالك أما أسباب تماد قال يقال نقرين أن مودين أن يهين وحا وحكر رتبماني أسباب كلا شرته أو وحكر رتبما فمحي أسباب تكلا وحكر رتبما وإيمانك عملك صالحة دعاء إله إلا بريو استغفر الله يسجى ذكرية وأسباب أي كرة بمان إن روبدو إن رزق بلاردو إن برواق الله له إن عثمات له له إن لبرارو إن لهلو مرو إن عدو قاقا ألا تشبيه وأي كرة بانتا أسباب تمادي قاوة حلين إلا لنغم اللين ما أوران إنتا سقورة سمية أسباب تمادي قاوة داد عيد سكي علي نيسان وأعدوا لهم استطعت من قوة صعبة دقورة تاقا اللين ما أوران إنتا سقورة وأعدوا لهم ما استطعت من قوة لكن قوبت مركة تكتان محيدها ربنا أفرغ علينا صبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ذهب الله يلي محي وذكروا الله ذكرا كثيرا هذا لك ولانتان بالا يلي فئة فسقم وذكروا الله كثيرا سقم إلهين بدن حسا إذا والله بس سببات سورة دني وحينا بريسا مركة قفك مسلم كان منهج كوي اعتمادا وحويا كو منهج وحن ما ادقا ولا نغمة وقرانا يا محي انت اللي حوك ستقو ان ارساقك كرت بانتو لكن وحوك لو قرانا يا ان قرابة الله احسان فلو وارساقك كرت بانتو وحوك قرانا يا انو وحبيرتو ووحك كرت بمان لكن وحوك لو قرانا يا ان الهي أعماش الصالح الله سمعيه أو إنترنت بارتي الله بركيه بركات من السماء والأرضين إلى هيك وصى صاري سبحانه ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض إذا الصورة دري وحينا برسا وحال الله نغمى إن أنو نقرنين ماتيريال كوكولاين وشر منهج اللبات وقفك مسلم كي وباهين ولا نغمى حديد كو ربي إلا يا لنا وحديدك رب الله يالاني ساينو نلاشا وحكا بدلو إن أدبرتو وحكا استوحا وحكا بدلو الحسن البسل كيو يميلع ربا دوني أي كي يدر ربا للا أي وحبا محوكو يلي فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال استغفر الله استالا يلي حولا أي عفور يو وحوى البواهي ليسانه الدواء استغفر الله هل ايش يقين ان يروا صوماليات ومسلمة هم رايكم شوقوا شغشتا ويقولوا مالتي لبكنا استغفر الله باسبا يا ايو وح حبيرات ان الله شيدين سيورتا قابل جرا هو يدي بان مالتي دمو يمو الدكان هاي ستاو حكو يلي بيولي هوي هداد لفتاد واستغفر الله بديسو دكاكا قو عمر ميا اسلامتي نوي سمي سيو دكان كيدو باب عمر ميا كوكا لا نافاو waxaan uga jeedaa marka waxa layna baraya asbaab kala aan ahayn asbaabtan maadiga inu naqaana shilin shilin ku darka aan ahayn oo nolosha wax ka bedesha inay jirto ah rabbus samawati inu labada wa isaga qaanun kan dhigay qaanun kan fiisigiska iyo dhaqaalaha nolosha lagu wato isaga dhigay maad dalik isaga aan ka talaabsan kara walidalik ba karaamaadka iyo mucjisaadka iyo waxa soo dhame waa maxay وقانونك إن قانون لقى تلاف سنة يده كرامته هو وحين إن قانون يو لقى تلاف صدي ولذلك سورة دنا وحين أبرز سامركا فتن كده ما انتهت هداي فتن الدين هاي يهداي مد مالتي يهداي مد علمتهاي يهداي مد سلطته هاي با إن لقى تلاف سنة كره هدا سورة دنا منهج كده فهمتي أو قفك سورة دنا أخرية أضاء له نور بليل نور بالله إفيه وبين الجمعة والجمعة وكيف سكر الله فيها وحين لأن سورة تاني وحي بري ساقفك مسلم كا نلش وحي لدي وح لقى بقه وحي لدي مشكلات كأهرية مادة وحي لدي هاي مقديد وقلق بي لدي وحي سورة تاني كبري ساقفك سكينة حسلوني دا يطماني ندا
iyo haddaad suuradda tan akhrido in qalbigu ku xasilo oo aanay waxaasi ku argagaxgelinin. Laa xoog gaal baa ku argagaxgelinaya, walaa dhaqaalay kaa badinayaan baa ku argagaxgelinaya, walaa dunidaanu maamullaa baa ku argagaxgelinaysa. Waayo waxaad rumaysantay rabbu samaawaati walardi inaad ku xidhan tahay oo ku taxantay. Walidaalika ayuha alaxiba, haddaynu isnaana suuradda ka warrama runtii wax badan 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 baynu sheegi karnaa, manaynan qisaska midna maynan tafsiilin. Tafaasiirtaa ku dhigata anoo laydin tafsiilinaya, laakiin wuxuu baan rabay inaan u tilmaamo suuradda tan iyo waxyaabaha nolosha ay la wadaagto iyo dajaalkaasi iyo waxaanaynu jimcaa u akhrinaa ama toddobaad kasta u akhrinayno iyo sida laynooga baahan yahay inaynu u fahmno. صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.